KNN kon kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soo min dhageystay dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan warnimayo waxaan dhageystay saaka dood dhex martay niman siyaasiyiin qolo waxay leeyihiin jubbaland iyo axmed madoobe waxa wata kenya qolada kalena waxay leeyihiin dawladda Soomaaliya Itoobiya wadata marka waan yaabanahay aaway Soomaalidi warniya oo ala waab lan hundiroobata yaa muwaadin ku aaway heesri leey mileegne war waxa isaysta Soomaali keyati Soomaali Itoobiyan miya maya waxa isaysta Soomaali weewe iyo Soomaali salaamno war weewe iyo salaamno waxa ku jirine aaway Soomaaliya war laban nin doodan wuxuu yiri ciidamada Soomaaliya xuduudka Kenya ay soo xirayaan xuduud ma Kenya kaliya aan la leedahay aaway ki Itoobiya urki kale wuxuu yiri Itoobiya ciidama jooga salaambaase iyo baadhama ciidamada Itoobiya soo xiray buu yiri. War salaambaase iyo baadhama waa xaqe. Waa xuduudka aan leenno yiri Eritrea iyo anagu. Wadaaya wara in shaqday kelin ka waa kan todobaada maskansiyadadu. War federaal aan fadaana. Soo baabilaabay. Waydii kelinka. Waxaadan ugu daalina. Abwaan Maxamed Cali Kaariye Allahu naxariistay wuxuu yiri. Fareedaha haday ku waarto. Hadaw silciya dib gaaro. Samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali war waxa la yiri taariikhdu waa maguurto maskaxdii fayowba ka macaashta waayaha 1906kii Soomaaliya markay xurriyadda qaadanaysay waxaa jiray xisbiye taagnaa xurriyad uma bislin Soomaalida 30 sano gumeysigu hasiihayo haloo tababar dawladnimada waa lagu takooro Soomaalida dhan culada ay u qaaday xisbiyadaas magacyaha xunna waa loo bixiyay oo ay ka mid ahaayeen daba dhilif iyo gumeysi kalkaal iyo barootaliyan iyo gaala la joog iyo waxa laakiin waxa la yaab noqotay 30 sano markay xor ahayd Soomaalidu ayay hal mar burburto qoloba udub siiba taaqalkii taariikhdi ay sheegeen oo lagu koosanay marka la joogay dunto baabacday marka ma waan intaasii wacyi noogu filayn iyo wixii ka dib dhacay booyim kama waxaan leedahay isticmaal cusub lagu celiyo war hadda ay wali wadada isticmaalka ku socotaa halay waan riyooday arya adoo soo jeedaan run ka waaye goorba riyadaad u been badana war abdullo beenta kuma riyooday waan ku qarwaahay maamul goboleedyada waa doogeed markii la isku qabsado waa timid wali laba dowladood iyo saddex dowladood ka dhalanaysay hadda tii weynida ayaa la isku haystaa xisbiyada mucaarada ka imaamul goboleedyada dawladda ka soo horjeeda waxay dhahayn bisha June hadii lagu heshiin waayo doorashada iyo qaabka ay u dhacayso waxaan magacaabaynaa gudi doorasho gudigaasna wuxuu soo xulayaa baarlamaan kadibna madaxweyne dooranayaan madaxweynahaasna asaga sharci iyo filada laguma celin karo ayay dhahayn marka aniga xalay waxaan ku riyooday laba madaxweyne oo mid nabadii nolol ay wado midna isbaysiga mucaaradka ay wadaan oo sidii laba digaag ilkaha isku cunaya haye haan kulahay he riyadaad isay u socota ma digaaga ilka lahay kula maray hadda war riyadaada waxaan ku soo xasuustay nin la yiraahdo Mustafa Martin oo markii Muuse Biixi la doortay Ingiriiska isku caleema saaray oo yiri ana madaxweynaha Soomaaliland ah war aanina riis may baa ka xasuusday Abdunuur Darmaan markii Abdiqaasim madaxweynnimo la dooraday aanina madaxweyni ah number 4 ka eri war Abdunuur Maxamed Axmed waa gaasimaha warfaafinta madaxtooyada madaxweynana ma sheegan war maxaa u diiday inuu sheegtiya kaxiga war madaxweynuhu iska sheegay maahan muwaalintii waa doorasho aroo sheegash hadii wax tarayso xidig ii saaraar buu waa sheeganaa ina shib naga dhe argooyo wow sheekh shaakir waxa waa hor uu ka noqday shaakir soo khudbay oo may baaray anoo ku hadlahaya madaxa xukuumadii hore ee galmudug waxaan u tanaasulnay danta shacabka ee dibka waayaha lagu hayay imidka hadda soo socda aawadiisa madwiinnimadii hilmaami war magaalada Mandheera waxa la yiri iskaarsiintiina waa dansan tahay wax dhaqdhaqaaqana kama jiraan xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Waqooyi Bari iyo shacabkiina waxay yiraahdeen Cabdirashiid tanan ha naga baxo xanta siyaasaduna waxay sheegaysaa in la geeyay wajeer Armandeyo odayga cabaar bay qoraxda u daayeen marka waxaan u malaynayaa xildhibaanada dawladoodii ka soo horjeestay markay xamar yimaadeen in dhabarka laga sii taabtay waan soo dhaweynaynaa faragelinta dawladda Soomaaliya ee Kenya ku sameeyday war waxa isbeddelka dawladdu ay ku sameysay waa ciidanka harmacad kuwii hore dhusmareeb loogeeyay waa la beddelay kuwa kale la geeyay walle haram cadow howla ku taala
horta nimay aanu waxaan ogaa dawlad la doortay oo dal ka shaqeynaysa dawladdi la doortaana doorashay ku tagtaa midii qoray ku timaadna qorigay ku baxdaa maantana waxaan arkaa labadaas wax u dhaxeeya baabuur sameecada inta lagu xiray laga dhaxshiday heesi guul wadaynta guuleystayaalo heeda golato awradii sare xageega arin karayaan maxaa looga jeedaa war ahmed waran loo warmahaydo dalkunta uradan isbedeli tawradatan barakeysan tawradatan barakeysan tilaawadii ay qaaday midheegne eegbaagoo maday isaaqow siciid xarow inya ku maqlo tilaawadii adigoo leh madaxaaga ugu yaraan daqar waa ku aali lahaay warnimaya waxaa la yidhi maskaxdiiyo garaadkiiyo haddaan maan ku taalinaynin mabaadiina aan lagu hagayn maamulkiiyo hawsha masuq maasuq lama waaye iyo waxaad masuugtaaye waana waxa martabada nabaday maanta saan lahay warwal mooshiidii almajanuun fanuun aleri jiinleyda maansada baryahan jeedi ma lahayn goortaanse joojo haddana wax igu jiidaane shacabkaa la jeebaynayaa meeluu joogaba e jaajuusma jaajuuska kale wuu jirnahaya aribawe waxaad doontia nin sheega puntland ah hooyadii federaalka farmaajo waa geesigii federaalka maa tiri war ma odhan mana odhan doono warmay waxaa la yidhi naqda ayaha doojiyiyo dhacarta jiilaal baxdiyo haddii kas dhumo waa duun dhigaal iyo kayd lahaa qofkii dab u fiirsado caqliga u dhalaaliyo dhismaha guud iyo micnaha siduu u dhadhaaban yahay dhexdiisa waxaa ku nool sidaanay u kala dhammayn guntiisa u dhaadhaco dhugmada aadmigu la qabo xigmada dhuux inuu yihiyo iimaanku u dheer yaho ilaah dhowraah ka hela dhibkiisuna wau yar yahay dhibkiisuna igu yar dhibkiisuna yar kulaha in dhibaata igu filane faraqaan ku heesta war dadkaani xamaal iyo xoolo kayd siya yaqaaniine xil ma yaqaaniin war warbaahinta imaaraadka carabta waxay qoraysaa in la joojiyo saldhiggii berbere imaaraadku ka dhisay war waa buwaalanta laamiga afgoo iyoonay muqdishoen dhehay ama heeshagadiis la rooji may dhow war muuse handaraab mal nabad iyo nolol baa kor ka soo handaraabtay warmaya waxaa la yidhi coronavirus waxaa ka faa'iiday maxaabiis ku xirnay dalka iiraan abde maanta waa xabsiga laga sii daayay 54,000 oo maxbuus aryaadhaha war ma haysiina dhallinyaro ku xayiran griigga iyo turkiga intii u dhexaysa waxay dhaheen gafuurkaa noo duubano griiggana uma gudbi karno turkigana uma naqa karno hadda tahriibayaasha meel dhexe ay ku go'doomeena garabkoora allaha galo cabdullo maxasan cumar baafaa kuu soo sheegay isaga xuduudda ka soo hadlaye war safiirka shiinaha soomaaliya u jooga wuxuu yidhi soomaaliya waxaan ka taageeri doonaa ka hortaga coronavirus safiir shiina ka yimid corona ka hortagiisa ma naqaan isagu yow noo keeni luushuu coronavirus coronaha la sheegiyo kudushaha midkee daran lankii korontogo wato korjay karkaray kullu jaba bilaayu aroo karaad ku dilmeeqasana maqlaaya ayagoo hadda ka cusub yahaye feebari ka dhacay shiina iyo fakarka soomaali labaduba wax lagu faaraxiyo ma laha faa'iido warnamaya warmahaydaana madawiini lafta gareen weliba seeday diinsoor gobolka la leeyo iidankii diinsoor roogina godoodana magaalada shalhii hirdeen maday isaaq madaxweyne lafta gareen diinsoorow aada meeldheer wax aaday ma ka taqaan ku darsoo weliba diyaarad buu ku tegay siyaad safarow jiraa waana soo socdaa allah soo aruurso soomaali aabaheed aan maqli jira sikaykaykay arrow war war ma haysiin bay dhawi ciidamada amaanka waxay ku qabteen nin jaagadii qaraxiis isku xiray hubkiisii qoriisina ay u diyaarsiin ayaa guriga loogu dhacay ayay guriga ugu galeen war gantaalka aan weli qarxin xaggee baa lala maaganaa yaa kaasu dhimasho waxayd xaydahaya laakiin dad badan inuu galaafto u rabay wareedhaa war ma haysaane xuutiyiintii ka dagaalamaysa yeman 35 xil dhibaan oo dowladda yeman ka tirsan bay toogasho ku xukumeen hayahe mashuuta ma haastagayo suuratu maa'ida ku akhrihaaya war shuutaha uga fina waa shiica nimanku yana dhegayso waxay ku eedeeyeen inay lacagtooda ku bixiyaan la dagaalanka xuutiyiinta warheebi nimayo war ma haysiine maraykanka iyo daalibaan waa kuwii daraad qadar heshiis ku kala saxiixda maantana donald trump wuxuu yidhi waxaan taleefanka kula hadlay hogaamiyaha taalibaan jee ka fiicana waana dhex martay si fiicana way isku afgaranay waxaase la yaab lahayd maanta afhayeenka daalibaan aa hadlay wuxuu yidhi maraykan waa heshiinay dhammaan ciidamada shisheeyena ma weeraraynu laakiin kuwa afghanistan
Afghanistan waa weerareyna war ciidanka Afghanistan waa muslimiina Taliban ma waxa yiraahdeen dhiga muslimka aan noo xalaal ka kalena waa naga xarimay wartaasi waa marqaati muuqda war anigu waxa maqli jiray doono faalay taqaanay daqarta liman baa quraanka iyo sunnada qaata laga way liman baa u qildhay wixii qadir maanay liman baa qof muumin u qala qaabka xoolaha liman baa qirxinaya shacabiga qaaliga ahaa qorshayaal islaameed ku waana uu qasbayaan qandaraas ku waa meel ka qabaan la qarinay war mareykanka iyo Taliban hadii heliyeen shabaab ee mareykankana ma heliyana dibleyna dhaafo war waxa la yiri adoon qeyr ka dhididay dheemanta uu heystay iyo dhitada gurigiisa taal walaal dhuquryay ku jirin baryana saxabada u dhigan tahriibna u marin dhimbilo dhulkeenna buuxo nimcadu waa dhoobante dharaanka iyo xiromaryaha shaqada u dhalaan ilow haddii qabku dhooqo galo damiirkaasi dhinmo sharafka guud baa dhumo qofkii sida baa dhinto kaskaa dhaadhaa noqdo cilmiyo dhakra aadmigo halku uga dheefsan lahaa dhibaato u luga qabto dabaal dhoofshaa badane ha oran anigoo dhaqtara miyaan dhagax jabi karaa shaqana u dhalaan ilow maalinba dhanka ay xigtiyo ka doondoon dhinac ka doondoon dhinac kasta dhoora wareera dhimbilow daadshahaan maqli jira war abwaanku hador sideetana taqaatiirta dhagax jibiye leeya jaala dhoobada ana dhagaxa isma weeye kii ka dhuunto dhibka diido dhaxal kuma lihi dhulka qooda hoos u dhaadhaca aynu dheregne xaad uga reebe waryaha nabad dhulka lagu qotaa horta dalka ma ka jirtaa oo beera lagu fasho amniga ka shaqeeya shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqeysa habka online-ka waxaana maalgashaday bulsho badan ee aadna ku biir Baraka waa bishaara Baraka leh beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa waa business adduunyada ku ballaartay ee ku biir Baraka online